ما هين وحلا في اللي قلاف كصائف بحياة ودحية مدحونا مدحلت كيس أود مع ذي اللح بلوتكار عم محمد عبد الله فرماجي يريد وزاري وصاحب شيطان بلوتكار إنجنير محمد حسين رابلي مدحونا فرماجي ومسهل لنا قلاف سياسة ذيد وحل جان وجهه ما دام هذا مع ذي نوذي سدستوري جها بلوين كار هل كريد وزارة رابلي سجن أيضا مهم وهين قلاف سياسة ذيد ما دام إيه جد يسمى تبعين كسويسه صوماليا وكجر تمر حالات دورشة وإهاريين قلاف سياسة ذيد حقلي مدحينا فرماجو وعواجو كبر يمركي وسكر الوجه عبرد الوزارة الرابلة والقد يحفيزك مدحينا كصوب حتى سيدي دي بيشان انت صلوغو مصي من الرابلة وحاو قابلة عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي حسن شيخ محمود يشيخ شريف شيخ أحمد وكم ذا شخصيات كآتكو غاسو هرجي ذا مدحينا فرماجو اي وسن جعلان انو كو أركو حفيزي ذا صاحي بديس كل مدى سيوح اللوقة تيس بهيس السياسات كدنا مدحينا فرماجو يدو لوغوسو قبقبية او دميس لوغوسو ميس راكيش امنيق قاركوت مدحونا فرماجو وحا وداد دالو كوحا لنا يقلاف كسوكرا دحق ليساقي يريد الوزاريه سا محمد حسين رابلي تاسو آن هين وحلو غبرتي مدحونا فرماجو أفرتي سناء إلا صودافي وقفك يسقفتان بو أديك سنجري أود الدول النمو قدومي هراء مامرك قبرك قدو عثمان نور حاجي معلمو وبلكور صاحب بدو إهايين مدحونا فرماجو وحا وقبائن مدحوناها ثوبت أعليسك السياسات أصار يريد الوزاريه سأيت هاي سعودالك ومانتك وآد ودك كينيا يا رمال لحريرة دروشوينك صوماليا sidaa aan iga aan ila yaa maanta yaa tahay waxa uu saaraha oo raba fikir ka madaxweynaha inuu ku shaqeeyo oo ka jecel yahay oo masarxiinta iyo dad wax baranaya oo dhan inuu soo saaray saaraha sidoo kale jecel yahay waa sidaas sababtoo ah wax kale oo ku qaban karo meesha mayelan ee wadarkiisii ee saaraha wuxuu aad rabi Nairobi ee uu la soo gareeyay xadii shirar waxa lagu horistaayay shirarkii dalkii dariska nabaha oo maxaa ku dhawaa uu ka soo galay sabayay ee saaraha wax qalad muusil sameeyeen hadii daris ah uu la shiro amma wuxuu si sagaal ah wax qalad ah ma ahan wuxuu jiraa waqti uu jeeyay shaqada qur'aan ee noo taaban kara ayuu qabtay qayb iyo qaladaad oo wada waa laga hadlayaa waa sax in laga hadlo laakiin in maxaa ku dhacay hadalkii uu furnaaday in dib xariirka diblomaasiga la soo celiyo aad u wanaagsan tahay waa maasan tahay laakiin gudoomiye xariirka badan ee dadku ma wayeelo oo waxa galay wadarkiisan ee waxa galay maxkamad dad badan oo la fagaaray arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay qabaan in dalka xilligan uu san ka bixi karin qilaaf siyaasadeed cusub kadib bilooyin colaado iyo isfahamwaa dhinaca doorashada ay ka jireen Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid ah Soomaaliya gariiqan Cabdi Qadir Maxamed Cusub leh waxa uu qabaa in dhinacyadu ay wada hadal iyo isfaham ku xalliyaan muranka u dhaxeeya isla markaana ay soo kala dhaxgalaan madaxda maamul goboleedyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo hadii ay sii fiirsadaan qilaafkan saameyn weyn ku yeelan karo doorashada Soomaaliya waxaan wax xalli karaa waxa ay Soomaaliyu waa ana hadda xadii gaashiga hore inay shaqaysay oo ay baxday marka waxaan wax xalli karaa in maamul goboleedyada ee shanta ah iyo gudiyaha gobolka Banaadir iyo urur bulshada rayidka inay si degdeg ah isugu yimaadeen isla markaasna arrimahan ay dhexgalaan si waxaan loo dejiyo doorashadina ay halkeeda ka socoto Ra'iisul Wasaaraha Roble iyo madaxweyne Farmaajo waxay labadooduba soo xigteen qodobba ay sheegeen in ku yaalaan dastuurka ku milgaarka ah ee Soomaaliya oo mid kasta siinaya awood uu wax ku joojiyo ama uu ku sii wado hase yeeshee labadooduba awoodaha ay ku doodayaan oo ku yaala dastuurka ku milgaarka ah uma ogola gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi gudoomiyaha Cabdi Xaashi waa 80 sano jir ayaa muddo sanado ah wajahaya culaysyo xoog leh waxayna dad badan khilaafka Roble iyo Farmaajo ku micneeyeen calaamad tusaale u ah had gudubyada ay kula kacayaan 80 jirkan muddo 30 sano u taagnaa midnimada Soomaaliya isla markaana tanaasul badan ka sameeyay waxaaba la isku mari la yahay ee khilaafka xoogan ka dhaxdhaliyay doorashada gobollada waqooyi ee Soomaaliya ma aha wax la filayay khilaafka soo ifbaxay ee u dhaxeeya madaxweynaha mudaxilidkiisa uu dhamaaday 6 bilood ka hor ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha oo soo xushay 10 bilood ka hor injineer Maxamed Xuseen Roble madaxweynaha Farmaajo uma sahlana khilaaf siyaasadeed oo xilligan wajaho maadaama ay dhamaadeen awoodiisa dastuuriga ha bilooyin koor halka ra'iisul wasaaraha Roble isagana aysan muhiim u ahayn khilaaf siyaasadeed maadaama ay hagid iyo sama tabixin ka sugeyso Soomaaliya oo ku jirta marxalad doorasho oo ay hareereen khilaaf siyaasadeed xoogle madaxweyne Farmaajo waxa uu waagu ku bariyay markii uu si kulul uga jawaabay ra'iisul wasaaraha Roble warqadda xafiiska madaxweynaha ka soo baxday 8 bishan intaas lagu masay min ee Roble waxa uu qaabilay Cabdi Raxmaan Cabdi Shakur Warsame حسن شيخ محمود يشيخ شريف شيخ أحمد وكم ذا شخصيات كآتكو غاسو هرجي ذا مدحوين فرماجو أي وسن جعلان إنو كو أركو حفيسي ذا صاحي بديس كل مدى سيوح اللوقة تيس بهيس السياسات كدنا مدحوين فرماجو
iyadu loogu soo gabagabeeyay awood dhimis lagu sameeyay saraakiisha amniga qaarkood madaxweyne farmaajo waxa wadaa dadaallo uu ku xalinayo khilaafka soo kala dhaxgalay isaga iyo ra'iisul wasaaraha maxamed xuseen rooble taasi oo aanay wax looga bartay madaxweyne farmaajo 4 sano ee la soo dhaafay oo qofkii isqabtaan buu adeegsan jiray awoodda dowladnimo gudoomiye hore ee maamulka gobolka gedo usmaan nuur haaji macallimo oo bil koor saaxiib dhow u ahaayeen madaxweyne farmaajo waxa uu qabaa in madaxweynaha sababta uu culayska siyaasadeed u saarayo ra'iisul wasaarihiisa ay tahay socdaalka oo maanta ku aaday waddanka Kenya iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya daanaya aan ilaahay ma qayaasay waxa uu saaraha ku rabaa si karti madaxweynaha inuu ku shaqeeyo sidoo ka jecel yahay oo masarrixiinta iyo dad wax daran raa oo dhan inuu soo saaray saaraha si uu jecel yahay waa sidaas sababtoo ah wax kale ku qaban karo meesha ma yelaan ee wadarkiisii saaraha wuxuu aad rabay Nairobi wuxuu la soo galay kale shirar waxa laga hor istaagay shirarkii dalkii dariska nabaha oo maxaa ku dhawaa uu ka soo galay kale ayaa yahay ee saaraha wax qalad muusi sameeyeen hadii daris ah uu la shiro ama uu heshiis sagaato wax qalad ee maahan sidoo kale waxa uu jeeyay shaqo badan oo aad loo taaban karo ayuu qabtay kii wixii qaladaad oo wada waa laga hadlayaa waa sax in laga hadlo laakiin in maxaa ku dhalay wada hadalkii uu furnaaday in dib xiriirka diblomaasiga la soo celiyay aad uu wanaagsan tahay waa maasan tahay laakiin gudoomiye xiriirka badan ee dadku maba yeelo oo waxa galay wadarkiisan waxa galay maxkamad dad badan oo la fagaaray arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay qabaan in dalka xilligan uu san ka bixi karin khilaaf siyaasadeed cusub kadib bilooyin colaado iyo isfahamwaa dhinaca doorashada ah ay ka jireen Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid ah Soomaaliya gariiqan Cabdiqaadir Maxamed Cusubley waxa uu qabaa in dhinacyadu ay wada hadal iyo isfaham ku xaliyaan muranka u dhaxeeya isla markaana ay soo kala dhaxgalaan madaxda maamul goboleedyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo hadii ay sii fiirsadaan khilaafkan saameyn weyn ku yeelan karo doorashada Soomaaliya waxa lagu xalin karaa waxay la Soomaaliya waa oo hadda xadii daashiga hore inay shirkiisa oo ay baxday marka waxa lagu xalin karaa in maamul goboleedyada ee shanta ah iyo gudiyaha gobolka Banaadir iyo urur bulshada rayidka inay si degdeg ah isugu yimaadeen isla markaasna arrimahan ay dhexgalaan si waxa loo dejiyo doorashadina ay halkeeda ka socoto Ra'iisul Wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo waxay labadooduba soo xigteen qodobba ay sheegeen in ay ku yeelan dastuurka ku milgaarka ah ee Soomaaliya oo mid kasta siinaya awood uu wax ku joojiyo ama uu ku sii wado hase yeeshee labadooduba awoodaha ay ku doodayaan oo ku yeela dastuurka ku milgaarka ah uma ogola gudoomiye aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi gudoomiye Cabdi Xaashi waa 80 sano jir ayaa muddo sanado ah wajahaya culaysyo xoog leh waxayna dad badan khilaafka Roble iyo Farmaajo ku micneeyeen calaamad tusaale u ah had gudubyada ay kula kacayaan 80 jirkan muddo 30 sano u taagnaa midnimada Soomaaliya isla markaana tanaasul badan ka sameeyay waxaaba la isku mari la yahay ee khilaafka xoogan ka dhaxdhaliyay doorashada gobolada waqooyi ee Soomaaliya